wasaaradda horumarinta reer miyiga gobolka Salaadiyo taliska ciidanka booliska magaalada Caynaba oo dhawaanihii u dambeeyay baa dadaallo ugu jiray sidii ay uga hortagi lahaayeen nabaad guurinta deegaanka iyo goynta iyo gubidda dhirta qoyanaya maanta si wadajir ah gacanta ugu soo dhigay gaadiid sida dhuxul kootoraba ah oo loo dhoofinayay dhanka iyo maamul goboleedka Puntland. Isuduwaha wasaaradda dhirta iyo daaqa maxamed jaamac iyo taliye xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar korneel ismaaciil ibraahim ayaa si wada jir ah warbaahinta uga warbixiyey gaadiidkan dhuxusha ku rarnayd xilligan loo waday Puntland, waxaana ay sheegeen inay uga digayaan cid kasta oo ku kacay safaro noocan oo kale ah, isla markaana ay ka digtoonaadaan ciddii lagu qabtana waxa ay sheegeen inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waana kuwan mas-uuliyiintaas iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana ay yidhaahdeen: howlgalkan waxaanu qaadnay laba habeen ka hor iyadoo aanu gaadiidkan iyo gaadiidkan oo kotorbaan kaga shaqaysta labada jiibada u dhexaysa Puntland iyo Somaliland iyo gobolka soo lixdeeda aanu kusoo qabanay gaadhigan iyo gawaadhi kale oo iyana noo diiwaangashanay insha allah iyadagana aan duuray inaanu kusoo qabanay. Howlgalkan howlgalka ka horeeyana waxaan kusoo qabanay qalabkii iyo agabkii ay ku dhexlaysan jireen sida foostooyinka, gaadhi ximaarada, waxaas jiingadaha, kuwaas oo aanu iyadana aanu kasoo dabargoynay gobolka Saraar. Haddeerna waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha shicibka shicibka gobolka Saraar inay ka hortagaan cid kasta oo dibindaabyo ku haysa dhulka iyo dhirta qoyan. Waxay had iyo jaraale isticmaalaan wadooyinkan u dhexeeya Sool iyo Togdheer, waxaanay u qaadaan xushaasi u geeyaan Sool iyo inta ka siisheysa, iyagoo ay u bannaan tahay waddadii wadooyinkii Puntland iyo Burco ay u bannaan tahay, iyadoo ay hadiyo jeeraale ay la dhuuntaan oo ciidamada booliiska kala dhuuntaan iyo shaqaalaha loo xilsaaray wasaaradda daaqa qaranka. Waxaanu gaareen kasoo qabanay jiida u dhexaysa labada gobol, gobolkan la yidhaahdo Saraar iyo gobolkan la yidhaahdo Sool, dhexdooda isagoo sii socdayan ciidamada booliiska ay soo qabteen. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq ballaaran uga soo jeediyey wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo dhirta iyo daaqa Somaliland, Caaqil Aadan Salaad Jaamac iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynaba xildhibaan Axmed Qali Cabdi Xaaji Yuusuf, iyagoo sheegay inay kuwani ka mid yihiin dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto sida ay u badbaadin lahayd deegaanka. Maxamed Aadan Diriir, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, Caynaba, Janaayi.